malinkoa, malinkoa, malinkoa. Maska hadid dunido malasan mochadahida. Maska hadid dunido malasan mochadahida. Kalamirtay e maanay say marki qarsula. Kalamirtay e maanay say marki qarsula. Wamsbahi kahisu manka. Wamisbahi kahisu manka umahine mugdigi kamayday. Let us start. This is lesson 2 from probability chapter 4. And marka waxaan hore soo dhignay waxa ahaa introduction to probability oo buuga form 4 kan isticmaalaynaa page 184 iyo inta ka dambaysa marka maalintii xisadii hore waxaan isla garanay waxa weeye sidii loo soo saaray probability loo baariyay oo waxaan idhi waxa weeye inkastoo in xagga dambe ka arki doono more about probability and casharkeena noogu xiga maanta wuxuu noqon doonaa waxa weeyaan permutations and combinations laakiin waxaan sii qaadanaynaa waxa weeye fundamental counting principles buu noqon doonaa fundamental counting principles. Let us consider this problem. Waxa la idhi sibal hada information kan halkan inoo qoran inoo eegno. Amin ninka la yiraahdo wuxuu haystaa bal idhi saddex surwaal iyo laba shaad. How many possible outfits are there? Imise weeybo u xidhan kara bal idhi guriga. Wuxuu haystaa waxa weeyi Amin wuxuu haystaa 3 trousers wa saddex surwaal iyo 2 shirts iyo laba shaad buu haystaa. How many possible outfits are there? Imisa nooc buu xidhan karaa? Imisa badlido taasina ku fahmaynaa buu xidhan karaa weeyaan. Trousers kaanu bixiyo T1, T2, T3. Saddexdii surwaal baan u bixiyay magacyada. Shirts kana let us call S1, S2, labada shaadna uu haystaa marka. Waxa la doonayaa inta nooc uu xidhan karo. Waxaan filayaa haddii surwaalka koobaad soo xidho waxaan u xidhan karaa shaarka koobaad that's one way wa hal way way hadaan waan tahayna waxaan id markaa hadaan shaarka surwaalka koobaad aan qaato waxaan u xidhan karaa shaarka koobaad buu xidhan karaa Amin ama into surwaalkii koobaad xidhay ayuu wuxuu qaadan karaa shaarka labaad waada haysta two possible ways halka waxaan markii hore idii waxa weeyaan possible outcomeski waa T1 iyo S1 waa possible ways-ka waa hal way way haddii surwaalka koobaad xidho wuxuu u xidhan karaa still shaarka labaad there are two possible ways of having T1 markuu T1 qaato wuxuu u xidhanay markaa laba shaar uu baa u raaci karaa waa S1 iyo S2 balka soo qaad haddii surwaalka labaad qaatay shaarka koobaad buu qaadan karaa that is T2 S1 haddii surwaalka labaad xidhay wuxuu xidhan karaa shaarka inuu bixinay S2 shaarka labaad another two possible ways ma wuxuu qaadan karaa surwaalka saddexaad wuxuu u xidhan karaa shaarka koobaad this is another way haddii surwaalka saddexaad qaatay wuxuu u qaadan karaa shaarka labaad let us count the number of possible ways inta nooc ee uu xidhan karaa hadaan tiriyo waxa weeye 1 2 3 4 5 6 there are 6 possible ways waa lix nooc buu xidhan karaa saddexda surwaal iyo labada shaad hadaba kan waxa weeyaan waa time consuming marka sidaan u tahayso buugeena waxay noogu qoranayada la isticmaalaya tree diagram ka laftiisa wuxuu noqonayaa time consuming laakiin we will use what we call say fundamental counting principles kaasaynu isticmaali doonaa laakiin bal hadda try and isku dayo inaan ku muujin karo waxaan la yiraahdo muxuu ahaayeen tree diagram wax kale ma wuxuu leeyahay marka uu horeeyo wuxuu qofku xidhan karaa waxa weeye there are 3 possible ways waxa weeye hadaan doono inaan surwaal doorto 3 possible way baan haystaa 3 way buu dooran karaa surwaalkii baan dooranay marka the possible face event waxaan idhi marka laba shay uu qabanayaa marka waxa weeye face position iyo the second position first ka waxaan ka dhigayaa surwaal doorashadii second position kana waxaan ka dhigayaa shaadkii haddaan idhaahdo waxa weeye surwaalka koobaad surwaalka labaad iyo surwaalka saddexaad there are 3 possible ways lagu dooran karo surwaalka marka saddex way baa u banaan surwaal inaad doorato marka even keenna koobaad hadaan surwaal ka dhigo
waxaan qaadan karaa trouser 1 ama trouser 2 ama trouser 3 saddexdi surwaal marka there are three possible ways that can be chosen from and that can be chosen the first and position which is trouser haddii surwaalka koobaad aan xidhay shaararkii baan tagayaa marka marka there are two possible ways ama S1 baad qaadanaysaa ama S2 haddii surwaalka labaad qaadatayna two possible ways baa soo raaci kara waxay noqonaysaa inaa tiraahdo S2 koobaad baan qaadanayaa ama surwaalka laba ee shaarka labaad baan xidanayaa haddii surwaalka saddexaad xidhay haduu aamin xidhay surwaalka saddexaad waxay noqonaysaa inuu u qaato shaarka koobaad ama shaarka labaad inagoo raacayna branchiska ayaynu tirinaynaa outcomeska waxa weeye T1 S1 waa sidaan halka ku haysano T1 S2 T2 S1 T2 S2 T3 S1 T3 S2 marka there are 6 possible ways waxaan haysanaa waxa weeyaan 6 ways 6 way buu xidhan kara 6 way buu u xidhan kara hadaba haddii doonayno inuu systematic u dhigno waxaanu ka fikireynaa bal hadda positionka u horeeya waa surwaal doorashada surwaal doorashada waxa uu banaann 3 way mid uu baa u banaann marka inuu surwaalka koobaad xidho iyo inuu surwaalka labaad qaato iyo inuu surwaalka saddexaad qaato marka there are 3 possible ways lagu dooran karo eventka koobaad marka oo saraawisha ah waxaan inta gina marka shaararkay saddex baa ku banaann inaad saraawisha ku xidato marka saddexdan waxa weeyaan saddex surwaal mid uu weeyo shaar baad u qaadanaysa marka every shirt every trouser aad doorato it is followed by three shirts laba shaar un baa soo raaci kara ama S1 ama S2 haddaad surwaalka labaad qaadato laba shaar mid un baad u qaadan kartaa marka ifan kasta oo la qaato oo ka mid ah saddexdii hore waxaa soo raaci kara laba weey oo lagu dooran kara shaararka kani waxa weeyaan marka waa trouseriski waa number of ways-ka lagu dooranayo trouseriska kana wuxuu noqon doonaa number of ways-ka lagu dooranayo shaartiska if you multiply these two numbers you will get 6 marka waa 6 weeyii 6 weeyii baa lagu dooran karaa ayuu u xidhan karaa 6 waxa jiray 6 dress oo ka kooban uun labada surwaal iyo saddexda surwaal iyo labada shaar marka fundamental basic counting principle isku waxa weeyi da wixii naga caawinaya waxa soo dhan intii aynu taxi lahayn ka soo qaadi marka hadaad shandad leedahay shandaduhu waxay leeyihiin waxa lagu xidhaa muxuu ahaa in lookiigu waa nambaro marka nambaradaasi waxay leeyihiin taayiro ay ku qoran yihiin 0 ilaa 9 mid kalena uu leeyahay 0 ilaa 9 0 ilaa 9 afartaa meelood ba shandadii kaga xidhaysa oo nambar ah kana waa 0 to 9 kana waa 0 to 9 kana waa 0 ilaa 9 haddaad baas weerkii lowday oo ay kugu xidhnayd afar god baad ku xidhatay shandadaada oo kala duwan laakin the number is cannot be repeated baa leeyahay marka laba soo celin kara tirooyinka oo afar four kuma xidhan kartid ama afar five waxaad ilowday marka baas weerkii laakin waxaad xasuustaa inuu ka koobaad ahaa 7 How many possible three numbers can be formed from the other 9 numbers? Waxa weeyaan 7 number baad haysto 0 ilaa 9 toban bay haayeene. 7 baad xasuusatay marka waxaad doonaysaa inaad ka fikirto saddexdii meelood ee kale nambaradii geli lahaa. Waxa uu soo haray waxay noqonaysaa marka 9 number baad soo haray. Haddaba waxa weeyaan sidaad u timaanto dhan hadaad bilowdo tiraahdo halkan waan geeyay halkan day waqti bay qaadanaysaa laakiin hadii aanu ka faa'iideysano basic counting principle iska si fudud baynu u helaynaa number of ways ka aynu u heli karno tirooyinka saddex saddexda ahaa bal example baynu halkan ku qori doonaa inuu ka faa'iideysanayno basic counting principle ka marka example kaasi waa iga staray it's not from the book buugga kuma jira marka xabadaasi 4 people run in a marathon afar qof baad la tartamaya oo rabay ku tartamayaan run in a marathon marathon in how many ways In how many ways can first and second place finish? Waxa la inuu yidhi waxa weey afar qof ba tartamaya oo ordayeen. Kasoo qaad afartii qof markaa inay ahaayeen Ali, Umar qof la yiraah, Ahmed iyo Ismaaciil. afartan nin baa tartamaya oo ordayeen marathon bay gelayaan waxaa la doonayaa imisa weey baa loogu guuleysan karaa positionka koobaad iyo ka labaad
مركان كلا بنا يراد ما ينهاي السنة وهاي السنة وحوي ين first position يو second place لا بلا سنة هاي السنة مركا أنت وين اللي هو جو ليسن كرا وحن فينا هدو عليه هو ريو ككبار نقضي صور راعي كرا وحصور راعي كرا صد حمدون عمر باكوحي كرا أما أحمد باكوحي كرا أما إسماعيل باكوحي كرا مركا هذين نسكو دنا بلين إنه دايجرام كم وشنين تين نسكو نسكو الفشدي استعمالين هدان عليه هو ريسيو waxa ku soo xigi kara 3 midoon waa umar ama waxa ku soo xigi kara sorry aan ahmed ama kan labaad wuxuu noqon kara ismaaciil waa marka uu qofka koobaad noqdo cali ninka la yiraa weeye in sawaybeena haysan aw lagu leey marka meeshii koobaad iyo meeshii labaad cali baa u horeeyay umar baa ku xigi kow cali baa u horeeyay kara ahmed baa ku xigi waa laba cali baa u horeeyay ismaaciil baa ku xigi waa 3 marka saddex weeybo cali kooda ku noqon kara hadaan umar soo qaadnay isagana the same procedure waxaan heli karnaa isaguna saddex weeybo noqon kara umar umar waxa ku soo xigi kara cali umar ahmed baa ku soo xigi kara umar iyo ismaaciil ilaa laba meelood baa la buuxinaya kaasina wuxuu noqonayaa saddex isaguna ahmedna sidoo kale saddex buu noqonayaa ismaaciilna saddex weeybo ku noqon kara qofka koobaad hadaad isku dhufato afar qof oo min saddex weey kugu soo horeyn kara waxay noqonaysaa 12 weey marka tan markaynu ka jawaabayna sida ugu fududeyn uga shaqeyn karnaa waxay noqon doonta hadii la yiraahdo solutionka inta hore waxa iska hayd haba inuu ku fahmi karno sababta ay u dhacayso multiplication processku hadaan sameysto laba bogos oo aan u kala bixiyo ilaa laba meelood baan buuxinayaa wax weyn this is the first position waa qofka u horeeyay marathonka halkan aan u bixiyo second positionka waa qofka noqonaya kalabaad ka soo qaad halka imisa way imisa qof baa u tartamay inay ka koobaad noqdaan ee afar qof baa u tartamaya marka waxa weeyaan qofka uu horeeyo waxa weeyaan there are four possible ways uu ku noqon karo qofka the face afar mid uu weey afartan waxa weeyaan afar qof baa u tartamay mid uu baa fariisan doono marka ka soo qaad waxa noqday cali cali haddu ka koobaad noqdo imisa soo haray marka halka ku xigtana waxa u tartamaya saddexdi qof ee soo haray marka waa 3 marka kan wuxuu noqon doonaa marka yaa ayaan wax weeyaan ka koobaad afartoodba oo tartamaya marka four possible ways ba qofka koobaad lagu noqon kara afar mid uu weeyo haddii mid horeeyo saddexda soo haray baa u tartamaya halka ku xiga haddii in isku dhufana waxaan helinaa wax weeyaan 12 different ways 12 way ayay marka lagu guuleysan kara positionka koobaad iyo ka labaad marka kan wax weeyaan basic principle of counting in general marka la isticmaalayna hadaba wax weeyaan fundamental counting ka haddii dhacdo ay ku dhacdo n ways macnaha tiro la yiraahdo n ways ay u dhici karto mid kalena ay n ways ku dhici karto mid kale saddexaadna ay b ways u dhici karto oo saddexdoodaba la doonayo in la qabto waa la isku dhufanaya waxaan uga socdaa positionka koobaad waa face ifanka four possible ways ba ifanka koobaad u dhici kara afartaas waxa weeyii afarta qof mid unba ka koobaad noqon kara marka nt waa afar weey waxaan ku dhufanaynaa qof baa guuleystay saddexdii soo haray ee kale waxay u tartamayeen marka meeshii ku xigtay haddii isku dhufanay waxay helayna number of ways ka lagu buuxin karo muxuu ahaayeen labada position ee ka koobaad iyo ka labaad bay helayna marka okay let's continue example kan noogu xigay buugina hadii la yiraahdo marka imi ka waxaynu ku jirnaa waxaan neeri hadii event la yiraahdo in general marka aynu soo khulaaseyna halka in general if an event can occur in M ways. In M ways, dhacda waxay ku dhici kartaa M ways. Macnuhu waxa weeyaan saraawisha waxa lagu dooran karaa saddex way. Hadaan imu ma la baxo waa saddex marka. Followed by another event. Another event that can occur in M ways. Ta kala oo ku dhici karta M ways. In N ways, followed by third event that can occur B ways, followed by third event that can occur in P ways. Saddexdoodaba the number of possible ways that we can perform the three events. Saddexda event waxaanu ku sameyn karnaa waxa weeyaan n times b hadday si soconaysa waad isku wada dhufanaysaa on eventskaaga oo dhan bal hadda waxaynu eegaynaa waxaynu haysanaa saddex
saddex magaalooyin haysana boore meherkiisa iyo burco waxa la nagu yiri 3 minibus saddex minibus ba ka soo baxa boore meherkiisa yimaad markaa afar minibus ba hargeysa ka baxo burco taga hadaba qof baa doonay inuu boore me ka yimaado oo burco taga inuu mana weys buu ku gaari karaa markaa uu kaga iman karaa boore me fiya hargeysa to burco markaa uu wuxuu tagayaa burco haddaynu u qaadano marka diagramkan hadaan isticmaali lahayn oo aan sameeyo diagram yar oo aan kaa ku sii muujinayo ka soo qaad kan inay tahay boorame hadis boorame kanina waxay nidhi waa hargeysa ka soo qaad halkana inay tahay burco marka haddaba waxa la yidhi waxay noqonaysaa minibuska halkan ka soo baxaya waa afar minibus baa ka soo baxa boorame ilaa hargeysa hargeysa markaad joogtood burco doonaysa inaad tagto ka soo qaad inay saddex minibus ka baxaan imise weybaad boorama uga iman kartaa waad burco u tegi kartaa dee waxaan isticmaalaynaa basic principle-kii marka horeysa mwayskan haysta waxa weyaan there are four possible ways from boorama to hargeysa haddaan doonay inaan boorama ka imaado hargeysa taga afar possible way bay bannaan inaan minibuska koowaad raaco inaan minibuska labaad raaco inaan ka saddexaad raaco iyo inaan ka afraad raaco intuba way bannaan tahay ka soo qaad minibus one baad boorama kaga timi hargeysa markaa timaad waxaa ku bannaan inaad saddexdan minibus burco tag iyo mid oon raacdo marka waxaad samaysay kan baad soo raacday damadna minibuskan kalaad ka sii raacday daadis weyn wey haddaad minibuska koowaad soo raacdo kan kalaad iska raaci kartaa anada wey aad ku soo raacday boorame M1 wey marka haddaad minibuski koowaad ka soo raacday muxuu ahaa boorame markaad argasho joogtay aad tegaysa burco kan saddexaad baad raaci kartaa marka kaa markaad soo marto saddex ruud baa ku bannaan si aad burco u tagto halkan markaynu joogno markaa there are three possible ways from hargeysa to burco markaa intii aad maanta oo dhan tixi lahayd waxaynu odhanaynaa dhacdada hore oo ah boorame ilaa hargeysa waxay ku dhacaysaa four ways waxaynu ku dhufanaynaa un dhacdada kale iyaduna ka bilaabmaysa hargeysa ilaa burco ah saddex gaadhiba saddex basbaad mid uun raaci kartaa haddaynu isku dhufanna waxaynu helaynaa number of possible ways-ka uu qof uga iman kara boorame uu tegi kara markaa burco isagoo hargeysa sii maraya okay one example from our book wuxuu nagu leeyahay markaa example bookgeena noogu qoran baa wuxuu ahaa in how many different ways can we arrange the letters of the word rose waxaynu haysanaa letter iska la yidhaaha kelmadda rose waxaynu doonaynaa inaynu habayna ilan waxaynu ku jirnaa basic principles of accounting four letter words baynu doonaynaa with or without meaning macnaha samaysa ama iyo samaynin laakiin waxaynu u baahannahay inaynu inta wey aynu u habayn karno aynu soo saarno rose markaa waxayna sana marka afar letter baa laynaga doonayaa laakiin the repetition is not allowed ma soo celcelin kartid letterka r r lama ogola afar oo ma qori kartid laakiin waxaa la doonayaa intan inaad isla dhaafiso rose waa mid ka mid a haddaad doonto waxaad qori kartaa reso ilaa waa mid kale ku jirto waad habaysatay waxaad tiri r baan u horeysiiyey e iyo combine isla dhaafiyo reso waa arrangement kale oo ku jira haddaad doono ozer baan odhan karaa ozer ma aha waan habaynayaa un weeye haddaan doono waxaan odhan karaa waxa weeyaan soore waxaasoo dhani waxa weyaan number of arrangements laga samayn karo inagoo isticmaalayna rose haddaba inase magacbaynu rose ka samayn karnaa oo ka kooban un afartaa letter markaa waxaynu doonaynaa imise condition baynu haysanaa afar bogos baynu samaysanaynaa sida buuggeena inoogu qoran afartaa bogos waxa weeye letterka u horeeya yaa noqon karaa maxaa ku xigi kara keebaa kusoo xigi kara imise wey baa loogu soo xigi kara marka halkani waa number of ways-ka waxaan xasuusanahay haddaan doonayo tirada letterka u horeeya wuxuu noqon karaa afar miduun afartaasi waxa weeye r baa u horeyn kartaa oo baad u horeysiin kartaa s ama e markaa there are four possible ways aad ku dooran karta the first letter afartan markaa waxa weeyaan afartan letter mid uun baad u horeysiin kartaa ka soo qaada r baa u horeysay r baad u horeysiisay maxay noogu soo xigi kara saddexda kala miduun oo haddaad u horeysiisa waxaa kugu soo xigi kara saddexda kala midoon marka letter kasta oo la doorto waxaa kusoo xigi karaa daada three letter saddex letter midun baa kusoo xigi karaa ka soo qaad r baad u horeysiisay oo baad ku xigsiisay dee s iyo e laba possible way weeye marka waxaynu odhanaynaa halka u horeeya waa four letters halka ku-xiga mid baad inaga tegay saddexdii soo hadhay baa inoo geli karaa halka ku-xiga waxaa u tartamaya labadii soo hadhay and lastly one baynu odhanaynaa marka intan haddaynu isku dhufano there are 24 different four letter words afar iyo labaatan kelmadood baa laga samayn karaa oo macno samaynaya ama aan macno samayn ahayn marka waxa weyaan rose baynu doonaynaa inaynu habayno marka magacyadaasa inoo soo baxay tan waxaynu isticmaali karnaa haddaad doonayso de inaad shirkad yar samaysato magacaaga ka samayso dee letterska magacaaga soo qaadi kartaa waxaad kaba soo qaadin rose ba lagu yidhaha marka shirkadaaduna waxaad doonaysaa inay letterskaasun ku jirto
There are 24 different ways that we can arrange the letters of rose. Afree labatan magac ba soo baxaya. Marka aad habayso letterska ku jira rose. Marka waxay noqonayaan macna yeelanayaan ama macna ma yeelanayaan. Marka afree labatan kani waxa weeyii 24 different ways aad u habayn kartaa rose. Marka afartani waxa weeyii 4 possible ways baad ku dooran kartaa letterka koobaad. Letterka koobaad waxa weeyii R haddii aad horaysay sadde rose baad qori kartaa. R baad horaysay rose baad qori kartaa. Haddaad oo horeysay sadayigna macayaad ka sameyn kartaa marka waxa weeyaan intii aynu sameyn lahayn inaynu tree diagram sameyno waxa inooga fiican inaynu dhahan halka horeysay waxa u tartamaya four letters lama ogola repetitionka haddaad aad horeysay sidee ma soo celin kartid marka halka ku xiga waxa u tartamaya saddexdi soo haaray saasaynu wadana marka waa 4 3 2 waa 24 different words baynu ka qori kara laakiin waa with or without meaning macna yeelanayaan ama macna ma yeelanayaan way marka this is the fundamental counting principles waxa la yiraahdaa fundamental counting principles oo aynu baahanahay inaynu ku taxno number of wixii leena si arrangementska marka permutationka ay necessary u noqonaysa and buugeena from four ka examples ka noo qorminno dhowr mid sheegi doona hadii ilaahay ilaahdo waxa la inagu yiri waxa noqonaysa how many two digit even numbers can we form from the digits waxaynu haysanaa bal su'aal baan idin weydiinaya how many 7-4 digit numbers can begin with 442 tell us something soo qaadna bal hada imsa telephone number baa ku bilaama prefix ka leeyahay 442 imsa qof baa 442 sita su'aashan baa leeyahay weydii waxa weyn how many 7-4 digit numbers can begin with the prefix 442 waxa la ino sheegay waxa weey how many 7-4 digit numbers imsa tiro imsa telephone number oo todoba goda aya ku bilaabmo 442 de todobaad iyo goday inuu haysanay saddex baa la ino qoray oo dadka 442 soo dhani waa iska gamid labada ee saddexda gud laakiin waxa lagu kala duwan yahay halkaas iyo halka iyo halka saan afarta goda u dambeeyay ayaa lagu kala duwanaanaya qofku wuxuu noqon kara 4420 waxaad qaadan kartaa 4421 442 saas number iskaas aad qaadan kartaa marka waxaan isweydiinaya 442 maxay igu soo xigi kara waxa uu igu soo xigi kara waa 0 ilaa 9 toban number weey ama 4420 baa qaadan kartaa ama 4421 ama 4429 marka there are 10 possible ways aad halkan ku buuxin karto tobankaasi waxa weeyii 442 dabadeed waxa tartamaya toban number mid uun baa ku gali doona mid bayna isweydiinayna hadaba repetition kama la ogol yahay inaa soo celin kara nambarka ha qof baa qaadan kara 4420 0 wada 0 buu qaadan kara wada one buu qaadan kara marka waxay noodhayna waxa weeyaan halkana waxay noo tartamaya waxay noqonaysa anada 10 numbers halkana waa 10 halkana waa 10 hadayna isku dhufano waxay noo soo baxay 10 power 4 oo wax weeyii 10,000 and sorry waxay noo soo baxay 10,000 oo kaad baa ku bilaabmaya 442 marka waxaynu ka faa'iideysanay waxa weey basic counting principles ka waxaan marka halka uga sii dhaafi doona waxa weey examples badan baa buugeyna ugu yaala oo ka hadlaya sidaynu u isticmaali lahayn fundamental counting principles ka marka intaanan halka ka bixin waxaan doonayaa inaan one question idii weydiiyo oo halkan su'aalaha idiga weydiiyo marka dibadna waynu ka wada shaqeyn doonaa hadii la yiraahdo this question waxa la inagu yiri how many ways can we arrange the letters of the word of the word chastise waxa la marka taasan doonayna inaynu habayno imisa way baynu habayn karnaa the letters of the word chastise waan tirinayna horta imisa letter baynu haysanaa way 1 2 3 4 5 6 7 waxaan doonayna inaynu kalmado ka sameeyna letters kan ku jira chastise oo aan isticmaalayno todobada letter mid uun imisa magac baynu sameyn karnaa waxaan u baahanahay todoba gud todobada meelo the face position imisa number baa u tartamaya imisa letter j bay noqon kartaa u s the intermission inoogu jirta mid kamida marka waxa weeyii todoba way baa jira oo lagu dooran kara letterka horeeya j buu noqon karaa u buu noqon karaa s t i c e hadaba restrictionku waxa weeyii the letters cannot be repeated lama soo celin karo haddii la soo celin karin xabad baa halkan galeysa todoba number ma galayaan todoba letter hal uun baa galaya laakiin todoba u tartamaya halka ku xigta waxa uu soo haray lixdi kale ayaa u tartamaya marka haddana laba letter bay iga baxay meesha ku soo xigtana waa 5 sidana inuu wadayna 4 3 2 ilaa halka u dambaysa intaynu ku kulmi doono hadii la yiraahdo xisadda xisadda inoogu xigta